yani maanta dar hadaan kaaga soo qaado anoo shaqo u sii socda meel seed point ay ugu joojiyeen intii aniga ID-gayga qofka aan ahay la aqoonsanahayay gabar baa u soo horeysay boliis oo labisan markay ID-gayga saa u qaado u fiirayso halkaas aan ka soo orday kaloo labisan oo dhalinyara wuxuu leeyahay kala wareeg horeya kala wareeg baabuurka xili ruwaaba taagan oo askari baa ila hadlaye bal u qaadi ninka oo xagga taagan qoraysa uu leeyahay qof xabada hadduu sa dhaqaaqin ID-gaygiina gabadhii askariyad baa haysa marka arrintaasi kama maqna iyaga waxaana sababaya mataqaanaa xuquuqdi ay lahaayeenna ma hayaan la xisaabtan xoog leh hoy ciidankan jidadka xeer waa ogaa intee waxaan meel la maro beledka ma leh halahan dhidid iga socdo meel intee ka soo lugay maxaa dhow saddex yoonkii la soo dhaafay dhan jidadku waa xanaayeen maanta ma ku sii jirimo gaari dameer naqo islaanta oo naqo ad naftirka naqo buwaagta oo la naqo dadkana waa la naqay waxaan oolayaa banaay dowladdi jid ay xirto koo kale furi jirto oo dadka meehan waa la xir meehaas maraa la jira kuwaa ninka wax xiroolay may ka saayaan yaa rasuulullah runtii ammaanku wuxuu ku imaan karaa marka hore ee adaha amniga in la dayactiro oo waxa ay u baahan yihiin ay helaan askarigu inuu mushaar helo caafimaad helo dawo helo wixii xuquuqdii uu lahaa asagu uu helo marka uusan xuquuqdii uu lahaa uusan helin marna ma filaysid inuu ammaanku ugula shaqeeyo dad baa waxay ka hadlayeen inay xiran yihiin wadooyinkii sida aad la socotaan wadda in la gooyo haddaynu nahay muslimiin diinteennu raalli kama ahan oo islaamka sax ma ahan waddadii in la wada jaro sax ma ahan walaalayaal waxaa meesha yaalo amni xumaa taalla amniga ilaah baa hagaajin kara waxaan soo jeedin lahaa haddii cunuga xaafadda ugu yar iyo odayga ugu weyn amniga aan ka wada shaqayno waddo xirnaan lahayd ma jirtee kulligeenaba nabadan meesha kuga horumari lahayn sababtoo ah qofkii maanta meeshan dhibaato ka geysta qof shacaba ha dilo ama qof mas-uula waxa yeelo kulligiiood dadkaas waxay soo seexdaan guri bay soo seexdaan ay ka soo kacaan lagama yaabo meel kale inta laga yimaado in meeshan la imaado haddii aan guri soo seexanna meel bay soo dhex maraamaro dad baa ka warhaya walaalayaal amniga waxaa wax ka qaban kara waa shacabka shacabka waxaan soo jeedin lahaa inay la shaqeeyaan mas-uuliyiintoodii dowladda waad aragtay dhibaatada mas-uulka keliya kuma dhacdo qof walbay ku dhacda waxaan kaloo ujeedin lahaa dadkii dhibaatooyinkaa samaynaya war dadka aad dilayseen ama aad dhibaataynaysaan waa walaalihiin waa shacabkiini waxaad ku dilaysaanna diinna uma haysataan wax saxa ahna maahan ee diinta ha la barto qofku wax ku dilaysid iyo waxaad ku daynaysid diintay ku jirtaa ee ha la barto dib ha loo fiiriyo aan ka wada shaqeyna amniga aan ka wada shaqeyno sidaan isugu xirmi lahayn oo aan u wada socon lahayn markay wax dhacaan dadku waxay caadaysteen dad kastaba hadday leedahay maharad ganacsi iyo hadday leedahay hay-ad dowladeedba inay meeshay doonaan iska xirtaan meel la xiri kara ma jirto ilaa gobolka banaadir uu koogyah laga bilaabo saacaddan degmooyinkan waxaan u sheegaynaa inay kormeer ku sameeyaan xaafadahooda ay ogaadaan meelaha ama la xiray ama ay hadda xirmayso waa in laga joojiyaa ilaa fasax looga siiyo cidda wax xirayso ilaa fasax looga siiyo arrintaasna waa ka faa'iidaysanaynaa حلم النمو على سيدة